maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbera ayaa munaasibad casho sharaf ah hotel mansuur ugu sameeyay waftigii wakiilka raisul wasaaraha dalka jarmalka u qaabilsan wadamada afrika oo maalintii shalay ahaa safar shaqo ku yimid magaalada berbera waxa kale oo iyaguna munaasibadan cashada hayd ka soo qayb galay hay'adaha mashaariicda ka hela wadanka jarmalka sida hay'ada UNCR gudoomiyaha gobolka saaxil engineer ahmed ismaan xasan oo isagu kalbad soo dhaweyn munaasibada casho sharafta uga jeediyay waftiga waxa ka mid ah hadalladiisi inaad aragto maxaan ku dhahay nabadgelyada oo gobolka ku sugan yahay aragto waxaan aad ku faraxsanahay inaad saacadda doonto meesha doonto mari karto si xor aad u mari karto alxamdulillaah oo ilaahay maxaan ku dhahay nabadgelyo siiyay ilaahayna aan ugu mahad celinayno waxyaabihii markii aad maxaan ku dhahay halkaa joogtay iyo imika inay ku kala duwan yihiin baan u maraynayaa ama meelo badan oo soo aragtay ama fikirkii markii hore aad aaminsanayd iyo ka imika aad aragtay inay ku kala duwanaanayaan saacadda imika aynu joogna haddaad u baahato caawa inaad hargeysa tagto maxamed xuseen dhacaase oo isaguna ka mid a qurbajooga wadanka jarmalka ahaana shaqsigii kasoo shaqeeyey sidii waftigan u iman lahayd somalilan ayaa halkaasi uga mahadnaqay maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbero marti qaadnay wafdigan culus ee inooga yimiday waddanka jarmalka ee uu hogaaminayo gunter noke oo ah ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan qaaraddan afrika waxa weeyaan wafdi aada u culus weeyaan waa markii ugu horreysay uu soo gaadhay somalilan jarmalku hadda baryihii u dambeeyey waxa uu somalilan ka wadaa howlo waaweyn oo ay ka mid tahay biyihii dariiqyadii beeraha iyo howlo kale oo insha allah inoo soo socda waan ku guuleysanay iyadoo ay caqabad badan haddana ay nala kulmeen oo maalintii dhaweydee la dhagax dhigayey waxaan meesha ku arkay niman igu odhan jiray marka aan waraaq weydiiyo war waraaqdan bal soo qoro oo aan jarmalkii aan u geeyo waxay igu odhan jireen war inaan ka yar wuxuu doonayaa inuu waraaqdan inuu ku shaqaysto ayaan shalay ku arkay markii la dhagax dhigayey biyihii dabeetana waxaan xusuusiyey kelmadihii ay odhan jireen maalintii alxamdulillah maanta ilaahay wakaa wuu midha dhalay marka waxaan u sheegayaa wasaaraduhu inaanay caqabad ku noqon waxyaabaha la sameynayo waxaa loo baahan yahay inay albaabada furaan inay nala shaqeeyaan haddii aanu nahay qurbajoog intaa waxaan isku daynaa waddankayaga inaan wax u qabanno inaan u faa'iidayno annagu shaqadoon ma nihin lacagdoon ma nihin qarannimaan wadnaa marka waxaan rabnaa inaad wax kasta nagala shaqaysaan wakiilka raisul wasaaraha dalka jarmalka u qaabilsan wadamada afrika oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in somalilan ku tallaabsatay horumar ballaaran oo uu ka mid yahay dhinaca amnigu efforts to ensure security for everyone and that is very important to be here in this region and feel very protected and very free and that is one thing what Hussein Darwish oo ka tirsan xafiiska Somaliland ku leeyahay wadanka London iyo Xamse Baashe Jaamac oo isaguna la kamid a la taliyayaasha wasaaradda gaadiidka oo si gaara iyaguna ula hadlay telefishinka Star waxay sheegeen ahmiyadda ay leeyihiin imaanshiyaha waftigan uu hogaaminayo wakiilka raisul wasaaraha dalka jarmalka u qaabilsan wadamada afrika anigoo Hanas Xuseen Darwish oo ah mas-uul ka tirsan xafiiska Somaliland ku leedahay magaalada London ee UK marka ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maamulka gobolka saaxil iyo gaar ahaana magaalada berbera iyo maayarkeeda iyo guud ahaan golaha deegaanka ee magaalada berbera oo dan si wanaagsan wafdiganu socon inuu soo dhaweeyey wafdigaas runtii miisaan aada u culus lahaa oo ah gunter nok oo ah ninka u qaabilsan arrimaha afrika xogeya u qaabilsan arrimaha afrika ee raisul wasaaraha jarmalka runtii muhiimad weyn bay leedahay maadaama qof uu soo booday somalilan oo jarmalku runtii mashaariic fara badan uu ka fuliyo uu ana meel dee aad uu interest badan ka leeyahay baashe jaamac waxaan ahay la taliyaasha wasaaradda gaadiidka waxaan doonayaa inaan marka ugu horreysa u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka saaxil gaar ahaana degmada berbera soo dhaweynta wanaagsan ay maanta u fidiyeen la taliyaha ama xoghaye gaarka ee angela merkel u qaabilsan arrimaha afrika waxay ahayd maalin aada u qiimo badan somalilan qiimo weyn ugu fadhida maadaama mas-uulka ugu sarreeya arrimaha afrika ee dowladda jarmalka ka socda uu soo booqdo dalkeena somalilan waxayna ka tarjumaysaa horumarka iyo nabadgelyada dalkeena somalilan ka jirta marka aniguna gaar ahaan waxaan kusoo koray kusoo barbaaray dalka jarmalka marka jaaliidda somalilan ee ku nool jarmalkana waxay u ahayd farxad aada u weyn in mas-uuliyiin
كترسن طلقة دلوينها شرما كانوا كنا نولين إنه صوب بغضو معطة سومالان ترتيفي بربرة.